muuqaalkan ayaa goor uu naga soo gaaray degmada Balcad. Waana muuqaal muujinaya qasaaraha ka dhashay weerarkii hore ay ku soo qaadeen dagaalmayaal ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada Al-Shabaab degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaas dagaal kooban ayaa ka dhacay, waxaana macluumaadka ay nala wadaageen qaar ka mid ah dadka goobjoogayaasha ay muujinayaan in maleeshiyaadku markii hore u suura gashay in ay gacanta ku dhigaan degmada Balcad qayb ka mid ah. Muddo kooban ayeen halkaa joogeen, laakiin dagaal rugaal celis ah oo ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa markaas u shaqeeya maamulka degmada ayaa waxaa suurageliyay in maleeshiyaadku ay dib uga baxaan halkaasi. Waxaa la tilmaamay in Al-Shabaab ay gudaha magaalada markii hore ku soo galeen gaari qarax ah oo markaasi ay la eegteen halka la yiraahdo, sida loo sheegay, Ajabka oo ku taalla ee duleedka magaalada. Kadibna waxaa xigay in dagaalamayaal xooggan oo kiimid sida la sheegay dhinaca ee Basra oo ka tirsan ama xiriirisa degmooyinka gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose in ay iyana qaybo ka mid ah degmada soo galeen. Halkaasina dagaal kooban ayaa ka dhacay, waxaana halkaa qasaare xoogle uu ka soo gaaray maleeshiyaadkii soo weeraray oo sida la xaqiijiyo ku jabay dagaalkii labaad ama markaasi weerarkii labaad oo rugaal celiska oo ay soo qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Waxaa la sheegay hadda halkaa inay ku sugan yihiin oo muuqaaladuna ay caddaynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saameynta ay dhaliyeen weerarkii koobnaa ee halkaasi ka dhacay ayaana ka muuqda. Sidaasoo kalena gudaha magaalada waxaa markaasi lagu arkayaa qaar ka mid ah meydadka maleeshiyaadku ay ka carareen oo dabcan u badan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay qaldeen oo dabcan ay ka dhaadhacsiyeen fikirkooda ee guracan ee ku salaysan leenta dadka Soomaaliyeed. Degmada Balcad waa degmo istaraatiiji ah, marar kala duwan ayay Al-Shabaab isku dayeen inay qabsadaan, laakiin way u suurageli weysay. Waxaana intii dagaalku socday dadkii halkaas ku sugnaa ay u suuragashay inay isaga baxaan halka uu dagaalka markaasi ka dhacayo oo ahaa duleedka degmada. Laakiin dadkii inta badan hadda dib ay u soo laabteen, maadaama amniga degmada ay gacanta ku hayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Weerarada noocan oo kale ah, khubarada amnigu waxay ku sheegeen in Al-Shabaab ay ku doonayaan in ay ku muujiyaan weli saameyntoodu inay jirto. Laakiin sida aan wada ognahay, qaybo ka mid ah gobollada dalka howlgallo xoog leh ayay ka wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah. Waxaana suuragalay Al-Shabaab dagaaladaasi dhacay in gacantooda looga bixiyey degmooyin iyo deegaano muhiim ah oo ay haysteen sanado badan. Ku dhawaad in ka badan 15 sano ayayna Al-Shabaab deegaanadaasi haysteen. Haddana deegaanadaas waxaa gacanta ku haya geesiyaasha qaranka iyo sidaasoo kale saaxiibada caalamiga ah oo iyaguna howlgalladaasi dhinaca cirka duur weyn markaasi ku lahaa uga qayb qaadanayay. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in mar kale dib loo bilaabayo howlgallada lagula dagaalamayo maleeshiyaadka Al-Shabaab oo toddobaadyadii lasoo dhaafay gaabis ahaa marka laga tago howlgallada qaar ee ka socda deegaano ka mid a gobollada dhexe ee dalka, gaar ahaan gobolka Mudug oo markaasi weli Al-Shabaab lagala wareegayo deegaano ay maamulayeen oo ay dhibaato ku hayeen dadka shacabka ee halkaasi ku noolaa. Wixii macluumaada wararkan ayaan idinku wadaagi doonaa haddii Alla wadilo raalli ka noqdo.